dalka qatar ayaa xal khadka telefoonka wada hadal kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee dalka qatar intii socday wada hadalku ayaa waxay dib u eegeen xiriirka labeegeysoodka ee ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha iyo habka sare lagu qaaday karo looguna horumarin karo waxaa taas dheer inay ka wada hadleen dhacdooyinka ugu dambeeya xaaladda soomaaliya sida ay isugu sheegay qoraalka wakaaladda wararka ee dalka qatar wakaaladda wararka ee qatar ma bixin faahfaahin intaasi dheer oo ku saabsan wada hadalada yeesheen wada hadaladani waxay imanayaan xilli oo magaalada muqdisho ku sugan yahay ergeegaarka ee ka socda dalka qatar kaasi oo la sheegay inuu dhexdhexaadinayo dhinacyada saamilada siyaasadda ee soomaaliya ergeyga ayaa waxau kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka lamada baarlamaan madaxweynaha gobol goboleedyaha iyo midooda musharaxiinta hase yeeshee waxaa yaab leh inuusan weli la kulmin madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya ujeedkayga ergeygan ayaa laga bixiyay fasiraado kala duwan taxliyayaasha qaar ayaa rumaysan inuu isku dayayo inuu wiiqo uu kala qaybiyo mucaaradka iyo dowladaha halka qaar ay qabaan inuusan dartiis aysan astaan u tahay in qatar iyo farmaajo ay si fulo kala fogaanayaan islamarkaasina doox ay isku adkaynayso inay saaxiibo cusub ku yeelato gudaha soomaaliya xamsad dalxa wararka telefishinka madaxa banaan ee star xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group